ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSAID oo taageero ka helaya IFJ ayaa deeq lacageed waxa ay ku wareejiyeen qoyskii uu ka geeriyooday cameraman ka tirsanaa telefishinka SBS xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Xubna ka tirsan ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSAID ayaa waxa ay booqdeen hoyga uu degan yahay Aabe Qaasim Iman Cosoble oo ahaa aabihii dhalay Cabdirisaaq Qaasim Iman Cosoble oo ahaa kaameramaankii lagu toogtay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Mas-uuliyiintan ayaa waxay u tacsiyeen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdirisaaq Qaasim Iman Roble, waxaana ay tilmaameen in ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSAID uu ka warqabi doono qoyskaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cali Diini oo ku hadlayay afka mas-uuliyiintii booqatay hoyga uu degan yahay Aabe Qaasim Iman Cosoble ayaana warbaahinta la hadlay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh. Maanta taariikhdu bisha waa 8-da bisha 8-aad 2018. Aabe Qaasim Iman Cosoble oo ah aabaha dhalay wariye Cabdirisaaq Qaasim Iman oo 26-da bisha 7-aad 2018 lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa lacag ku wareejinaynaa. Lacagtaasna waxaa wareejinayo ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSAID. Lacagtaasna waa 2,000 euro. Aabe, waxaan kaa rajaynayaa lacagtaasi inaad naga gudoonto. Waxaana lacagtan soo dhiibay ururka IFJ. Waa $2,075 oo u dhiganto €2,000. IFJ ayaa soo dhiibtay ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSAID, ayaana la soo marsiiyey. Waxaan rabnaa inaad naga gudoonto lacagtan. Dhanka kale, Aabe Qaasim Iman Cosoble oo ahaa aabihii dhalay kaameramaankii lagu dilay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu tilmaamay inuu u mahadcelinayo dhammaan xubnihii ku soo booqday hoygiisa, waxaana uu sheegay in ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSAID ee uu hogaaminayo xogayaha ururkaasi Cumar Faaruq Cismaan dadaallo ay ku bixiyeen sidii ay kaga qayb qaadan lahaayeen tacsida marxuum Cabdirisaaq Qaasim Iman Cosoble oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dileen gudaha degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waa ka gudoomiyey ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed NUSAID. Lacagta ay ii soo dhiibeen waana ku mahadsan yihiin $2,075. Waa ka gudoomiyey oo u dhiganta €2,000. Waa ka gudoomiyey wiilkii dhintay oo wariyaha ahay Cabdirisaaq Qaasim Iman Cosoble, kaalmada ayuu kaalmada waa ka gudoomiyey. Waxaan mahadcelinayaa caawiyaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed Cumar Faaruq iyo ururka saxafiyiinta adduunka IFJ.